إلهي بين قدر شيء مدتك أنت الأكبر لأن دسر عادين كرا أنتي قبله يويل لي أضيال أنتي من لقى صور روي حمر أنتي لو حر يلي راه دستور كيف يدبو إيه جاية أو طبعا طبعا دور أنتي الله سيها دور اللي راه ده برشدي بس هو قرات وبرشدو ما أنت حمر جوكتو ويل بحال ما أكتي دجنبه أو برشدي الصومالية سرعية صلدقة سرعية إلى علينا فدراليزم كان إلى علينا مضحدو وابن آدم وأنا خلد مكرتها وأنا صح مكرتها لكن وح هرايا وأبوجا وح كقرن ودستور كأ وشرع كأ وهدي اللي جب الدلاي وح نسي وضر أقل اللي جب الدلاي إلهي بين قدر شيء مدتك أنت الأكبر لأن دسر عادين كرا أنتي قبله يويل لي أضيال أنتي من لقى صور روي حمر أنتي اللي وح رأي اللي راه دستور كيف يدبو إيه جاية أو طبعا طبعا دور أنتي اللي سيها دور اللي راه ده برشدي بس هو قرات وبرشدو ما أنت حمر جوكتو ويل بحال أنا أكتي دجنبة أو بلشدي الصومالية قربا على لا تشذي دتك إن دسرعاتك هلا قد داي دستورك دل كان أوليها وكي كود أغسطس لا بكون لبيو تمن لانسي مدن بو أي بنت لان وهو جان سمي سماله أفر تعتبه ولا شيء جاينا وأفر عتبه هاد حالات دي أنت وحكوها إن شاء الله وعرف إن باو حقوها شيء لكن ما أنت وحي آدر هذه سان ووح عيو وكبر عيو وح هذه سان وح سحب معها نك ما أنت متكلم رادي وسيدا سكلا ورنتي وصور قرد مرك وحيلاتها هاي هذا كفير صدق دل كان جهادي سو جهدية وح رنتي مهمة إن كل فرد كان وديرة صار وأرمها سياسية إن هريا له لبعض قولة هل كجوجا waxaan ku cusunayaa muddada ay joogan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dawladda federaalka ah in ay waqti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan gudi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dawladda federaalka iyo dawladda Puntland qodobada siyaasiga ah ee ah qodobada mabaadiida ay aan habooneyn in la taataabtana ee qeexa runti fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland maxay yeelay waxa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur inta maqan waxaan u baaqayaa iyagana inay yimaadaan marka laga hadlayo masiirka khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku saleysan yahay doorashooyin waa wax xilliyey sano hadba xilli dhaca laakin masir waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo dawladaha maanta taaba galay heshiisadoodu qaar kood waxay jiraan 3400 oo sano waxaan u baahanahay dawlad Soomaaliyeed oo mid ah dawlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan dawlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfiyadeedii hore kalfadhigan ajendayaasha ay hadda sheegeen waxa uu dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay waqti geliyaan waxaan kaloo ku codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dawladda federaalka ah inay iyaguna aysan sidii uga maqnaan jireen uga maqnaan maxaa yeelay marxalad xasaasi ah lagu jiraa kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxa xildhibaanna loo yahay ama siyaasiin loo yahay mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo loo kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay waxaan runtii ii muuqataa in dalku uu meel khatar ku maray waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay hal isu yimaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markii hore waa aqbalay markii dambena waa diiday hadda cida wax diidaysa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cadda anagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaaro ah wixii intaa dhaafsiisan hadda ha loogaado Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta hadii ilaahay markii dib u doorashadeedii xafladii caleema saarka waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay hal isu yimaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markii hore waa aqbalay markii dambena waa diiday maalintii dhawada BDRC ay yimaadeen dad fara badan oo rugcadaaya oo Soomaaliya magac ku leh waxaa layga codsaday inaan ogolaado wada hadal
waxaan ana shardi ka dhigay in meel fagaar aan noqoto aan doodeedu ku dhiiban karo oo qol cid la isla gelin markii layga aqbala dhinci kale waa diideen hada cida wax diideysa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cada anagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaar ah wixii inta dhaafsiisan hada hal ogaado Puntland waa jir jirta waana jiri doonta hadii ilaahay wa salaamu calaykum wa raxmatullaah dowladda Puntland waxay cadeynaysaa cid kasta oo halkaas ka soo gudubta oo cafi soo weydiisata in si wanaagsan loola macaamili doono bulshadeedana laga qaybgelin doono cidda ajaanibta ah waxaan halka u sheegaynaa inay meesha ka yimaadaan ku noqdaan haddii kaleetana waxa ay mudan yihiin inay mutaysan doonaan waxa keliya oo maanta Puntland sida la sheegay culayska ku haya oo muddadii u dambeysay oo dowladda Puntland runtii doorashooyinka iyo horumarada kale ay ku mashquulsanayd soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyada ka jira buuraha fogfog ee calmadow iyo calmiska ee runtii sida uu senatorka sheegay waa dad baqaya oo ku dhuumaalaysanaya qarar aada u fogfog laakiin dowladda Puntland waxa ay cadeynaysaa una sheegaysaa dadkeeda iyo caalamkaba in ay markan rabto inay dhammaan geyiga Puntland ka safayso cid hubaysan oo ajende gaara leh oo xagjir ah oo caalamka qolaysku ah khaasatan ururada xagjirka ah waxaan rabaa halka inaan maanta ka cadeeyo bulshada reer Puntland u sheego inay u diyaar garoobaan inta hartay ee buuraha fogfog ku dhuumaalaysanaysa in la soo afjaro bulshada degaanadaas degan iyo kuwa reer Puntland oo dhan waxaan halka uga baaqayaa in ciddii cid ay ka garanayso ay jirto ay la xiriirto uguna baaqdo inay dadkoodii bulshadooda ka mid noqdaan dowladda Puntland waxay cadeynaysaa cid kasta oo halkaas ka soo gudubta oo cafi soo weydiisata in si wanaagsan loola macaamili doono bulshadeedana laga qaybgelin doono cidda ajaanibta ah waxaan halka u sheegaynaa inay meesha ka yimaadaan ku noqdaan haddii kaleetana waxa ay mudan yihiin inay mutaysan doonaan Puntland caada ahaan ma aha dad ogol afkaar meel kale ka timid inay xukunto Puntland shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo waxa ay heshiiska ku tahay ayay isku maamushaa horumarka maanta la arkayo inay ku soo gaartay ajende kale oo dibadaha ka yimid insha Allah horen ugama shaqeyn haddana kama shaqeyn doono inta yar oo harsanna waxaan rajaynaynaa inay dowladdu markan ajendaheeda koowaad uu noqon doono sugidda amniga xasilinta dalka iyo kor u qaadidda arrimaha garsoorka iyo cadaaladda la xiriira haddii Ilaah idin ka dhigo waxaan kaloo rabaa halka inaan fariin uga diro dadka reer Puntland ee ku dhaqan daafaha dunida oo runtii ah xoogga Puntland ay leedahay waxaan iniga codsanaynaa marxaladda soo socota dagaalka buurahana waa gelaynaa difaaca qarannimadana waa ka shaqaynaynaa garab istaag waxaa iniga baahanna haddaatiin dadkiina dibadaha jira waxaan kaloo rabaa inaan fariin halka uga diro dadka reer Puntland ee Puntland ku sugan waxaan u rajaynayaa inay u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo horumarka qarannimada Soomaaliyeed qaybti aan ku lahayn sidaan uga qaadan lahayn waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ku qabsato waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto waxaan ka xumahay muddo dheer siga hore u dhacay oo runtii xilligaas inaan anagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufihii aan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas dowladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso
أما أي كوغولاتو أما دورشو أما هاركالاتو دالكاسي دالكاسي ليه وعن ربا داتكا صومالية إنس كوخردين أوداها دولة فدرالكا إي أوداها دولة هناكا بنتلان أنا مجرد كوهالا وحان ديارنا إن كارين مجلكا جيسنو اسمها قرن صومالية أو شرع كودسن مروال بوحانو هيلنا وشرعية إي دستوك dad ba mooda ay jublaan waagu horeeto in aan helimo u taageernay muddadii u dambeeyay waxa la lahaa Puntland iyo Jublaan mooda socdaan maanta waxaan ku taageereynaa sharciga uu soo noqdeen kuma taageereynaa helimo sharciga saldhig ah sharcigan ilaalinayna federalismka ilaalinayna madaxdu waa bin aadam waa khaldami kartaa waa saxmi kartaa laakiin waxa haraya waa buuga waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciiga ah oo hadii laga bedelay waxna si wadar ogol looga bedelo ee waxa runtii in ka soo gadaal rab inaan ka yiraado nasiib darro ah oo mararka qaar ko dareenka aan qabnay ficil u bedelayso muujinaysa waxa wasaaradda petrolka ee dawladda federaalka ilaa xal ilaa shalay ay saacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka mudug qaybta Puntland raacsan u yahay meel la isku haysto runtii waa arrin hor leh oo dhila ah oo u baahan in si hoose loo eego in dawladdii federaalka iyadu ay ka shaqeynayso inay bulshada iska horkeento runtii arrintaas arrin loo dulqaadan karo maaha waana arrin ku haboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sabiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan waxa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoro inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga waxa kale oo yaabay fajcisa abuurtay in maabka qaybtiisa Soomaaliland lagu qoray dowlad sida si gaar ah u madax self declare baa lagu qoray af ingiriis baa qoranta inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan si gaar ah iyadu isku madax bannaysa in dowlad federaal hadalka ka soo baxo runtii waa arin u baahan in dib loo eego dawladda federaalka iyadu ruuxadooda macsuum maaha haday khaldanto ruuxadeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa wixii ka soo baxayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin mudug waa sax intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaalada sokeeya dhaceen dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu kala nabadgalo nidaamka federaalka Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhaxayaan wax xuduud ay ku maraysan yihiin ma jirto deegaan walbana waa u cad yahay bal waxa ka dhaxaya wada shaqayn iyo wada noolaansho wax lala yaabo maaha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaalaan adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaala oo jid kala baro dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha Galmudug iyo Puntland waa dad weligood soo wada jireen ahaa wada noolaan doono labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaagaas horumariyaan waadan uga dhagteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacay ee nabadeynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay cid kasta oo ajende kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntland na yeeli mayso Galmudugna yeeli ma doonto hadii la helno qof iyo cod waad ogtihiin cid iiga adkayd ma jirto dalkaana u diyaarsan oo weli wax walba diyaar yihiin baa waxa la yiri ka joog ma soconaysa waan aqbalay meel shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis hadii doorasho qof iyo cod la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis hadii doorasho qof iyo cod la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay cadeeyeen
in doorasho qof iyo cod ah Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhib ah dhicin hal qof ku dhiman qof xaqtin ku gaarin maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab Hunti arintaas waxay ahayd arin Puntland ay tijaabisay doodayna waxay ahayd Puntland maanta diyaar u tahay marka saddex degmaan la qabtay oo xukuumadaas xukuumadii ka horeysay xilligeedii waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan anagu galno kadibna isteediyada kale la geeyo madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yiraahdo hal doorasho la qaban hal gudina uu qaban dastuurka way ma waafaqsana runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo waxaan filayaa muddadii u dambeysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay oo qayb ka ahay Ilaahay mahadiis markii aan aqbalnay oo galnay maanta waxaa taagan in isteediyadii kale la leeyahay midii annagana lagu qasbay ha gelinina tii noola diidana leeyahay gala waa wax runtii aad looga fajaco maanta waxaa leeyahay isteediyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina waqti baan lagu darayaa waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah Puntland oo sida la og yahay abni ah diyaarsan wax 10 sano ka badan ka shaqeynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxaa la diiday inay qabsato waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tagayso kamana tagi doonta hadii la helo laakiin waxa noo soo baxday golaha wada tashiga qaranka hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay waxay Puntland mar walba garab istaagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku tagnaato waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ku qabsato waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto waxaan ka xumahay muddo dheerisiga hore u dhacay oo runtii xilligaas inaan anagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufihan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas dowladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku ogolaato ama doorasho ama xeerar kale oo dalkaasi deegaanadaas ay leeyihiin qof iyo cod waad ogtihiin cid iiga adkayd ma jirto dalkaana u diyaarsan oo weli wax walba diyaar yihiin baa waxa la yidhi ka joog ma soconaysa waan aqbalay meel shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa runtii arrin dana gaar laga leeyahay dalka waxaad ogtihiin darafka daraf ilaahay baa mid uu ka badbaadiyey waxaa laga abuuray colaad sokeeyay qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe waad ogtihiin waxa ka socda gedo waxa ka socda gobollada sabeelooyinka waxa ka socda runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lagu leeyihiin arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray
xilligi waxa la joogaa qofka fursada la siiyay hadii uu wadada sax ku mari waayo wax loo sheegi jiray meesha dawladda federaalka haddu ku socoto xildhibaanadii halka joogana waa faraya saaxiibadooda reer Puntland iyo kuwa kale oo deegaanada kale ka yimidna farriinta iga gaarsiiya meesha dalku ku socdo beer sax ma aha idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkuba maqan durbaanka intii lagu dhufo la dhahay waa ansaxay ama idinkii intiina la caadifeeyo waxaan jirin in la sheego aad gacanta iska taagaysaan hadda annaga gar inagama qaadanayn inagama aqbaleen wixiidan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin hadda ansixisaan mas-uuliyaddeeda idinkaas kale.